محكمه قبلك برادر ايها بنتي ايش هره و حكمتي هسه يشه قرينديسي هندسي كما ايسن قنعن او waxay qaateen rafcaan sidoo kale maxkamada rafcaanka ayaa mar labaad maanta waxay ku xukuntay diltooga sha ninka ka hadlaya waxa weeye sayid cali macalin daawud oo loo haystay kiiskii gabadhii xaaskiisa ahayd ee nuul abd aziz garsooru markuu xukunka ku dhawaaqay kadib wuxuu sheegay in cidii waxa weeye aanu ku qancin xukunka re ay u furan tahay cabasho maxkamadii hore markay xukunka riday waxay sheegtay cidii aanu ku qancin in ay u furan tahay rafcaan hadaba cabashadani maxay noqon kartaa ma maxkamad kale ayaa loo cabanaya oo maxkamadan ka sarreysa la aanay ayaa jirto maxaysa cabashada uu garsooraha sheegay ay ka bedeli kartaa kiiska dilka ee maxkamaddu maanta xukuntay sidaynu ognahay kiiskani wuxuu ahaa kiisaska ugu adag ama ugu hadal haynta badan soomaalida bilihii la soo dhaafay ilaahay ha u naxariistee nuul cabdi casiis markay dhibaatada qabsatay intay isbitaalka ku jirtay iyo intii ay friijka ku jirtay oo magaraysa aan la aasin ilaa yowmuna haada ee magaraysa xaaladeedu way socotay ilaa heer markii dambe dadku magaraysa iska qaboobaan oo iska ilaawaan oo magaraysa sida hore oo buuqa iyo qaylida u jirtay aysan haatan u jirin waa tahay haddaba adigu waxaad dhegaysanaysay kiiskii dacwad ahaa iyo waxyaabihii uu garsooraha soo deliishado dhan sidoo kale waxaad dhegaysanaysay dhaqaatiirtii loo geeyey nuul cabdicasiis ilaahay ha u naxariiste iyo dhammaan magaraysa markaatiyaashii iyo dadkii magaraysa maxkamadda la keenay xafiiska xeer ilaalinta ee dacwadooda ay soo ogeen ayaad sidoo kale dhegaysatay qareennada difaaca ayaad dhegaysatay sidoo kale waxaad dhegaysatay hadalladii sayid cali xukunka maanta dhacay ee ah mar labaad ee diltooga sha ma waxaad u aragtaa mid saxan oo maxkamaddu ay ku saxan tahay in ay raacdo maxkamaddii hore oo ay gaartay go'aankii ugu wanaagsanaa ama ugu habboonaa ee la doonayey mise waxay kuula muuqataa mid maxkamaddu ay ku ilduuftay oo magaraysa aan lagu qancin adigu sideed u aragtaa bal aragtidaada xagga faallada iyo commentiga waa tahay sayid cali maanta mar labaad waxaa lagu xukumay diltooga sha oo ah qisaastii nuul cabdicasiis anigu maxay ila muuqataa anigu waxay ila muuqataa in magaranaysa maxkamaddu go'aanka ay gaartay uu yahay mid sax ah nuul cabdicasiisna ay heshay cadaalad sidoo kale aabe cabdicasiis oo u dhabar adeegay wadahadal iyo diye intuba diiday u dhabar adeegayna in isaguna sidoo kale uu dareemayo inuu cadaalad helay sidoo kale waxaa beerin lahaa qurux badan cid waliba u disho ama aana qabiilha u disho ama si kibri kasa u disho ama qaab kale ha u dishee qof weliba oo qof dilo in la garanaysa loo qisaaso oo tiirka toogashada la geeya taasiduu allah inoo sheegay waa inoogu sugan nolol nolosha ku sugan maxay tahay malaha dadka inta ka dambaysa ayaa ka badbaadaysa fasahaadda waxaa yeeraanaya isdilka tusaale haddii la yidhaahdo soomaaliya ama dadka soomaaliyeed guud ahaanba qofkii qof dilo ma baxsanayo ilaa ma garanaysa lala xabaaro oo iskumar ma garanaysa aaska la geeyo lagama yaabo inuu badbaado haddii dhammaan ay soomaalidu go'aan ku gaarto lama arkeen lama uriyeen indhahana laba saareen laba qof oo soomaali oo isdilayso haddii marka go'aan guud la soo saaro afar iyo saddex qof oo gobollo kala duwan joogana lagu fuliyo waxaa xaqiiq ah oo dhabba inaan la arkeen qof soomaali ah oo qof kale oo soomaali ah micnad darri iyo edab darre iyo qaab darre u dila inaana la arkeen laba qof oo soomaali haddii ay ismaagaan oo isku dhacaan oo isdagaalaan hubka ay wataan inay meel dhigtaan ayay feer isu adeegsan lahaayeen oo ma garanaysaa biraha wax dila midna cid cid ku taagi lahayd ma jirto waddanka iyagana xaqiiq marka laga hadlo wuxuu noqon lahaa waddan nabad ah oo qofka halka uu doono uu mari karayo meesha uu doonona uu wax ka qabsan karayo ayuu noqon lahaa waxaana laga bixi lahaa dhibaatadan ina haysata midda oo ah dhiigga maalin walba baxaya iyo isdilka maalin walba jira sidaa darteed qofkii qof dilaay qofkii dembi geystaay in dembiga waxaa weeye isaga ha lagu qaada annafsu binafs waxaa weeye waa shay diiniyana oo sharcaa weeye maalin hore baraha bulshada waxaynu ku arkaynay dhacdo aad u xanuun badan oo qof weliga uu yaabo hooyo soomaaliyeed oo bulshada magaranaysa marka naxariis la eeg hooyooyin halkii ugu dambaysa naxariista aad arkayseen sida naxariista looga tagay in ay wiil maskiin ah gacanta inuu u galay si xun u dishay soo duubtay ay weliba iyada oo ku faraxsan oo ku faanaysa oo laah inay wax wanaagsan suubisay marka hore dhibaatadu ragga ayay joogtay raggan baa wax dili jiray raggan baa isdili jiray haddii haatan ma garanaysaa hooyooyinkii naxariis ahaan ayagu xaggooda loo cararayay ee halkaa marayaan ummadda soomaaliyeed marka hadda waxaan u egnahay in aynu noqonay dad waraaba oo diyaar u ah wixii haatan ka dambeeya inay iyaga iscunaan.